oo maanta dad badan oo reer Sheekh Cali ay ku arkay iyo Xasan Daayir ka weeyahay oo maanta u taagan in ay la qabsadaan xaafada reer Sheekh Cismaan prevention ay sameysanayaan ee u gaarka ah kaas oo iyagu gaar ahaantooda iska ururiyeen waana wax laga daydo waxaan leenahay xaafadaha Buurama ay ka mid yihiin Boorgaab Camuud xaafada kontroolka agagaarkeega ilaa iyo fiisfiista idinkuna waa sidoo kale inaad ku dayataan maanta waxaan halkan ka socdaa waxa weeye mid ka mid ah wixii Buurama looga bartay oo ahaa wax wada qabsiga waxa weeye iskaa wax u qabso waxaan maanta u joognaa in aan xoogeenni mideyno waxaan maanta u joognaa in aan fikradeenni iyo shilimaadkeenni yaryaraa isku darsanno oo aan ku samaysanno briishka qiimaha leh maanta waxaad ogtihiin degmada Soomaali degmada Buurama ay ku noolnahay in ay ka mid tahay degmooyinka ugu dakhliga yar leh sida la ashligeed dadku haddayna isku fikirin waxa la wax ka qabsoomayaa ma jiro marka annagu dakhli yaraan marka laga hadlayo degmada Gabiilayo noogu soo xigta inagu saddex afar laabanta sida la ashligeed waxaa jirta in fikrada aan midayno waxaa muhiima inaanu isku darsano wixii wanaag iyo horumara waxay noo sharafaa mar walba inaan tan oo tusaalayno ahayd mar walba oo Soomaaliland waxyaabahan kaga tilmaamanahay ka mid ah inaanu mar walba isku dhiirigelino isla goorar joogno maanta xaafadaha kale aan tilmaamayna waxaan leenahay iyaguna ha isku tashadaan annaguna wixii tamartayada waan la garab joogaynaa mar walba waxaan leenahay waqti badan oo dadka aanu ka jeedino ma hayno ka maamul ahaan waan ku boorinaynaa waan ku dhiirigelinaynaa waxaan ku soo dhaweynayaa maamulka gobolka Mr. Cabdow runtii arrinta maanta halkan ka socota bridgekan ay u bareereen inay dhistaan reer Sheekh Cismaan oo ilaahay ku guureeyey garansiiyey waa wax aad iyo aad loogu hambalyeeyo waana wax mudan ku dayasho runtii waxa bini-aadmigu u kaco gacmaha isu qabsado uu isku garab galo naf iyo maalba ay u huraan waa la suuro gelin karaa run ahaantii bridgekan maanta la samaynayaa wuxuu qabaa nafo badan marka xilliyada daadadku soo rogmadaan ee roobabku da-aan waxaa ku dhinta nafo badan baa ku leeday oo ku dhintay sidaa darteed ayaa waxay garatay bulshada xaafadan ku nooli sidii ay u badbaadin lahaayeen dadkooda ee ay uga badbaadin lahaayeen daadadka waxay dhisteen bridge ay kaga tallaabaan annaguna haddaanu nahay xukuumadda waxaanu runtii aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb gashay cid kasta oo qaareenkeeda ka qayb gashay iyo cid kasta oo xoogooda kaga qayb gashay maanta haddaad aragtaan rag iyo dumar caruur iyo waayeel ciroor iyo waayeel cid u kala maqan oo ka maqan xaafadda tani ma jirto annaguna sidaanu ugu nimo waa sidaa waa wax aad iyo aad noo soo jiitay waxaanu kaga qayb galaynaa xoogga iyaga iyo dhaqaale ahaan inta awooddayada aba waanu kala qayb galaynaa waan isla barbartaagaynaa labadaba wax weeyaan wixii dadku islahaan qabsada way qabsan karaan run ahaantiina waxaan aad iyo aad aan ugu bogaadinayaa gobolkani inuu waxyaabo badan hormuud ka yahay oo bulshada u horseeday tan maanta lafteedu bulshada waa ka mid in xaafad xaafadaha ka midii ay isku daydo inay iyadu bridge samaysato iyada oo la kaashanaysa bulshada inteeda kaleba laakiin dadaalka iyo qorshaha iyo aqoonta iyo gacanta iyo xooggu intaba iyagu ka yimid ilaa ay iyagu suuro geliyeenna cid kale lama qaban waxaan leeyahay sida ay horeba ay ugu mudnayd ayay tanna maanta gudayasho fiican ay u tahay bulshadan gudayasho fiican ay u tahay xaafadaha kale Buurama ay gudayasho fiican u tahay bulshooyinka iyo magaalooyinka kaleba inay sidaa haddii wada jir xaafaddu u kacdo oo istiraaha wax qabsada oo ay dareenkooda mideeyaan oo ay xooggooda mideeyaan oo ay aqoontooda mideeyaan maskaxdooda iyo muruqooda mideeyaan inay wax qabsan karaan ayaa taasi ka markhaati kacaysa maanta runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa aad baan ugu ammaanayaa aad baan u leeyahay ilaahay garabkiina ha galo alla haydinla jiro annaguna idinkama maqnin gacan awood xoog dhaqaale midna idinkama maqnin oo waanu idinla barbar taagannahay wasalaamu calaykum waxa weeyaan bariishkan xaafadda Sheekh Cismaan ma dhisin
برشاده او نمو دستو قو ان شاقه قدوم يا قبركو لكن شركه واحد تري ان سوغه انو واحد نغا دمان بريهي با دمان لقبسان ايي واحد دمان هل كنتات كن مر ايي او الله سبديو واحد كميدا شركه ان سوغه انو تهبشيل وانو سوغه انا اراغن وانو سوغه انا غيركا باور روانو كسوغه انا صدح لاشي كدوب هاوش والي ما اندمانين دواني نسوغه انا هاوش انا واسعو طابان ليها انتظر ويزيني برشاده قورنا وحنو غيسينينا وحي أدنا قد يغلين إراب عاوة داوان كرتان أد أركة كرتان وحي أدنا صور ديبتان بريش كاينان جارسيني طاعت كاللقا قبيحي كارو قدومي هو قبل كنا ونو أركي استقروا داغلي ونو كلماتا إله لما هدنا وحي الثيعان وحي ما أركتين أد كاريسان كنت سيبرا أيو قدومي اسلامكي ونو كلماتا هذا هو صون غضي شركة واحد لاهي وروان ودلها نسوع العلنيني إسو إسلقام الله وكان بريشكا هاو شوي كصوتا بريه ما هري لقبسنا يي ملكي بيوه مريا سبر كي ما هري ده ما ركت هولي كم ده مفانوري ما تون ماها واحد ويسير يا ما ركت شركة الله بلغ قادين أرزرد بريشكا ود اسمي عقفتي أنك حالي لهيدين بريشكي هو أسمي إيا كمبا وعجر تغطية جير بريشكا وحا سقشن كم مقالنا بحال أبو سوار هدا بريشكا الله صوت وانتا إسوا إلا جوغا قدومي هي قبركا أوضا وحا كفر أصدر أي هركا نصرتو كبرو سنتاي وحا بوكا قبن كرايا مانتا وحا ويا قشن كاس إلا أنا اللي قد الرين إلا أنا المارك تلا قد الرين المارك تلا قشن كلاقو هينين كيف أنا وابنين أرسلت أن أبلا قاضي ونور كن نبي لهن ورفر حد بارس بقى الله هو بكرنا يوم جاي مركا وحويا ولا ريال وحي معاونات نقطة غيسان سير قدوم يا قبر كأوضة وهرك الله يمد مانتا يا حبشي الله خير سيو الله وانا قدو سيادية وحن كأسرنا وارينا دواء ودن كني أضلت مانتا الله قدر سبتان وحويا بريش كريم بريا وقوي وحوي هاي شان هي اللي حدا متر افرت متر وبودويكا عندسني انت كان دغ حبان كدسني بودويكا وحنو تلا غلاي سيتياد مول واي بيهم مران باور كلا غروسنكا واي مر كرتامي كبر ستاف قادين ان تيرشو لين مر باور له لكن تيرشي با يلا نو علينا يي سبدي والله نو فرسان قبل كاود وحنو شيغيا سيدا قدوميا خير الله سيين تاع مالي جري سومالي لين وكم قدومي وري نوي مادا وباشي صلاة الشباب وكفر عيساك النبوه الرئيسي خير الله سيان الله روان ندعينا معاولنا ومساقا سيان ورنا كرم شاقا